بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معني سليمان حسن ديري يا عشرة ديني آياتيس كأها إذن كجاء إيماني كلية دل بروفيشنال كوليج عشرة دان آياتيس كأه وحينو أرديدا كسين دونا آياتيس سكيلس أو أحرف ذو وأرد وديار جروبي كرو إنه أفرست امتحان كان آياتيس كأه هدبا هدي أرجعش إن الدروستن iyagoo taxana la socoto fadlan booqo page-keena YouTube-ka halkaas ayaad ka heli doontaa hadii uu Ilaahay yiraahdo fadlan 10 ka subscribe garee like saar share saar commentigaagana ka bixi waa noo muhiim bell kana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daruusta ka soo burqaneysa kulliyada Del Professional College la kulma ama hela okay way IELTS level A1 speaking maanta waxaan ka hadlaynaa qaybta speaking ka IELTS-ka waliba A1 ka markii laga hadlayo waliba waxaynu ka hadlaynaa for migration markuu rabo qofka inuu socdaal ku tago imtixaanka laga qaadaya qofka raba inuu tago wadamada luqadda ingiliiska ku hadla iyo imtixaanka laga qaadayo ardayda rabta inay wax ku soo barato wadamada ingiriiska looga hadlo iyo imtixaanka laga qaadaya ardayda rabta inay ka soo shaqeysato wadamadaas ingiriiska ku hadlaa wuu kala duwan yahay waxaa fudud imtixaanka for migration ka qof ayaa raba inuu dibadda tago markuu dibadda tagayo luqadiisi ayaa la jeegareynaya wadamadaas markuu tagayo qaababkii su'aalaha loo weydiin lahaa ayaynu wax ka sii tusin doonaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo way koo maanta waxaan ka bilaabaynaa basic information sida qofka xogta aasaasiga ah loo weydiiyo ama marka lagu weydiinayo xogta aasaasiga ah question is su'aala ahaan marka lagu weydiinayo okay basic information xogtaada aasaasiga ah ayaa la rabaa in lagu weydiiyo su'aalihii lagu weydiin lahaa ayaan ku saleynay sample-kan it is sample okay waa sample su'aalo qaab intan unbay laga weydiin doonaa su'aal kamida tusaale tell me ii sheeg in brief si kooban about yourself wax ku saabsan naftaada marka xogtaada lagu weydiinayo waxaa lagu leeyahay tell me ii sheeg in brief si kooban about yourself wax ku saabsan naftaada waxa kale lagu dhigi karaa would you say ma dhigi kartaa ama ma sheegi kartaa something wax about ku saabsan yourself naftaada waxa kale lagu oran karaa please fadlan tell me ii sheeg shortly si gaaban about yourself wax ku saabsan naftaada can you tell me ma ii sheegi kartaa about yourself wax ku saabsan naftaada sidoo kale waxa lagu dhigi karaa talk about yourself ka hadal naftaada talk about yourself ka hadal naftaada give me see information hub about yourself ku saabsan naftaada narrate about ka sheekee narrate about yourself naftaada ka sheekee your information please fadlan xogtaada isii wa your information please fadlan xogtaada isii let me know an ogaado more wax badan about ku saabsan yourself naftaada let me know more about yourself let me know an ogaado more wax badan about yourself ku saabsan naftaada markii la rabo xogtaada in lagu weydiiyo intan su'aalood iyo kuwa u dhigma ayaa lagu weydiinaya adigana waxaa la rabaa inaad fahanto jawaabteedana aad bixiso inkastoo casharada ku xiga aan ku bixin doono qofka si meelaha la rabo inuu taataabto marka uu xogtiisa bixinayo wan walila fahmaya ila tahay waa su'aalo ku salaysan basic information xogta aasaasiga sida qofka loo weydiiyo tell me in brief about yourself si kooban igu sheeg naftaada wax ku saabsan would you say something about yourself ma sheegi kartaa wax ku saabsan naftaada please fadlan tell me shortly si gaaban igu sheeg about yourself wax naftaada ku saabsan can you tell me about yourself wax ma iga sheegi kartaa naftaada talk about yourself ka hadal naftaada give me information about yourself isii xog ku saabsan naftaada narrate about yourself ka sheekee naftaada your information please fadlan xogtaada isii let me know more about yourself aan ogaado wax badan oo ku saabsan naftaada haddaba su'aalahan iyo kuwa u dhigmaba waa lagu weydiin karaa marka la rabo in xogtaada la ogaado haddaba darsiga ku xiga ayaynu ku bixin doonaa jawaabta iyo sambalkeeda haduu Ilaahay yiraahdo waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsiga ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh